My dear students, our today's lesson is about Unit 5, Lesson 3, which is about properties of regular polygons. My dear students, our today's lesson focuses on the special properties that polygon can have. Maanta casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay astaamaha geesoola qumman. Astaamuhu waa waxyaabaha lagu garto ama khaaska u ah wax gaar. Tusaale ahaan, haddii buuggaagu lumo, waxaad odhanaysaa buuggii saas ahaa ee midabkiisu sida ahaa yuulsay. Calaamadaha ayaa ka mid ayaad sheegaysaa. Kolka maanta casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay calaamadaha gaarka u ah regular polygonska. Haddaba, astaamaha gaarka u ah regular polygonska waxaa ka mid ah line of symmetry. This is one property that regular polygons have. It is line of symmetry. So, a line of symmetry is a line that divides the polygon into two equal halves when we fold over each other so that they coincide. So let us see what line of symmetry is. A figure has a line of symmetry if it can be folded so that one half of the figure coincides with the other half. Ardayay, line of symmetry waa xariiq kala badha ama u qaybsha laba qaybood oo isku sar go'an oo haddii labada qaybood laysdul saaro isku noqonaya liki. Markaan leenahay liki, waxaan uga jeednaa isku sar go'an, gees kastaaba geeskiisa dul tegay. Laynka labada qaybood ee isleeg u kala qaybinaya ayaa la yidhaahdaa line of symmetry. Okay, now example, the Ethiopian flag has a line of symmetry along the black broken line below, as shown below. Let us see. Eega calankeen aad u jeedaan xariiqa bartamaha maraayay wuxuu u qaybiyaa laba qaybood oo haddii la isku laabo qaybba qaybta kale ayay ku noqonaysaa ku sar go'naanaysaa, liki bay ku noqonaysaa, way isku sar go'naanayaan. Geeska u cidhifeeya iyo geeskan kale u cidhifeeya waxay dul tegayaan labada gees ee kale ay ku kala beegan yihiin bay dul tegayaan. Kolka xariiqa noocan oo kale ayaa la yidhaahdaa line of symmetry. Line of symmetry-gu sidoo kale waxaa la odhan karaa mirror line, line-ka muraayadda camal oo kale. Hadday muraayaddii uu yahay xariiqani, muraayaddu yahay qaybtanina ay tahay maradii, muuqaalka qaybtani wuxuu imanayaa dhinacan. Oo haddii lacala dhinacan hadduu yahay 2 centimeter, dhinacan kalena 2 centimeter unbuu kuu noqonayaa. Dhinacan hadduu yahay 4 centimeter, dhinacan kalena 4 centimeter unbuu kuu noqonayaa. Sidaas daraaddeed, line of symmetry-gu waa line-ka ee shaxankii u qaybsha laba qaybood oo isku sar go'an. Dhinac kastaaba dhinaca gala dul tegay. Gees kastaaba geeska ku habeegan uu dul tegay, una ka dheeraanay. Okay, buugga aad ku dhigatay casharka oo kale wuxuu ka kooban yahay laga yaabaa 100 page ama 100 bog ama 8 xaashiyadood inuu yahay, ayuu ka kooban yahay laga yaabaa. Buuggii muxuu leeyahay? Meel kala badha ayuu leeyahay bartamihii. Bartaas oo kale maxaa mari kara? Line of symmetry-gi baan odhanaynaa. Okay, siyaabo badan ayaan line of symmetry-ga loo sheegi karaa ama loogu tibaaxi karaa waxyaabaha la xidhiidha nolol maalmeedkeenna oo kale. Anyway, let us see here. The right half is reflection of the left half. In this figure, the right half is a reflection of the left half. Okay, and the center line is the line of reflection. This is the line of what? Reflection. And this line is also called line of symmetry.
the line of reflection is also called the line of symmetry again. So after now, if we say mirror line, if we say line of reflection, if we say line of symmetry, we are talking about the same thing, okay? Now let us see, a figure that has at least one line of symmetry is called symmetrical figure. Shahanada leh ugu yaran hal line of symmetry, hal line symmetry, ayali dadam hai symmetrical figures. Therefore, in here, some figures have more than one line of symmetry. In such cases, the line of symmetry always intersects at one point. Shahanada qarkood waxay leeyihiin hal line symmetry wax ka badan bay leeyihiin. Kuwaas oo kalena hal line symmetryadoodu waxay ku kulmaan hal bar. Waxaa laga maarmaana ama qasaba inay istaabtaan, ay ku kulmaan meel bar inay ku kulmaan. Tusaale ahaan bal waan eegayna. This is what? Equilateral triangle. Waa regular polygon kan laftigiisu, waayo saddexdiisa dhinac way isleegyihin, waa saddex xagal siman. Muxuu leeyahay hal line symmetry? Barta ka dhaqaaqa ee barta tagay laba qaybood oo isleeg oo isku sar go'aan ayuu u qaybinayaa. Waa hal line of symmetry. Halkan sidoo kale wuxuu ka imanayaa geeska, wuxuuna maraa kan bartankiisa, muxuu haddana u qaybinayaa laba qaybood oo isku sar go'aan. Oo haddii la isku laabo, geeskan iyo geeskani way isdul imanayaan. Sidoo kale, xariiqan iyo xariiqan kale, dhinacan kale, way isdul imanayaan iyaguna. Waa likiba isku yimi ka dhigan tahay, way isku sar go'aan yihiin. Sidoo kale, gee haddaanu halkan ka dhaqaaqno, oo aanu dhinaca u dhaqaajino xariiqanna muxuu qaybinayaa? Laba qaybood oo isku sar go'aan buu qaybinayaa isaga laftigiisa. Sidaas daraaddeed, saddexagalkan simani, imsa xariiq symmetry bay uu leeyahay, imsa xariiq ama imsa wanqar ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay saddex. Sidoo waxaanay nooga cadbartahay inay saddexdii layn bahe ay kulmeen, ay bar ku kulmeen bartaas. This is the point of intersection of the line of symmetries. Okay, sidoo kale, square. Square waa maxay? Waa afar dhinac leh, afartiisa dhinac bay isleeg yihiin. Sidaas daraaddeed waa regular polygon. Dhinacan, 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 dhinacan. Baad sidoo kale aan eegna bal. Kan muxuu qaybinayaa? Laba qaybood oo saddex xagal ah isku sar go'an. Haddaynu isku laabno labadaa saddex xagal, geeskani geeskaa kale ayuu dul tegayaa. Sidoo kale dhinacan muxuu qaybinayaa? Laba qaybood ayuu qaybinayaa. Oo haddii aan isku laabno, geeskani geeskan kale ayuu dul imanayaa. Imsa, calaa kulli xaal, wuxuu leeyahay square-kani laba jibaarahni afar line of symmetry. Afarta line of symmetry, haddaynu halkan oo kale waxay idinka muuqataa inay bar ku kulmayaan. Bartaas ayaan odhanaa point of intersection of the line of symmetries. Sidoo kale halkan waxay idinka cad ama inooga cad sida laymasha amaba regular polygoniska leh in ka badan hal line in ay ku kulmaan bar. Okay, to generalize, a regular n-sided polygon always has n lines of symmetry. Hadda maxaan oranaa? The number of lines of symmetry and the number of sides of the regular polygon are equal. This is a regular polygon of three sides, it has three lines of symmetry. This is a regular polygon which has four sides, the number of symmetric lines are also four. Okay. Now let us see another properties circumscribed regular polygons. Circumscribed regular polygons. So a polygon whose sides are tangent to a circle is said to circumscribe the circle. Polygon ka la oranaya circumscribed is what? If its sides are tangent, if its sides are tangent to the circle, then we can say the polygon circumscribes the circle. Ma xusuustaan tangent line wuxuu yahay? Tangent waa kii ka taabanaya goobada hal meel, hal bar oo quraata. Skolka haddii dhinacyada geesooluhu ay hal meel ka daawanayaan goobada, waxaan odhanaynaa circumscribing the circle. That polygon circumscribes the circle. Example, the quadrilateral K element circumscribes the circle. The circle is inscribed in the quadrilateral, we can say. Laba waan oran karnaa. And geesoolahan KLM ama afar dhinacyahan KLMN wuxuu ku meersan yahay goobada. Ama waxaan oran karnaa goobadu waxay ku jirtaa polygonkii ayay ku jirtaa KLMN ahaa
كان أرجعنا بالشرح عن كان جانتوس كيس سور كيس. This is يا كوميرسن جسولي يا كوميرسن قابلة. You see أفرتي دنعبة وحكة حجة قابلة أفرتي دنعبة حكة حجاي ودنعية دي جسولة. قابلة إنه حكوا ترتها جسولة دحديسة. So we can say the circle is inscribed in the polygon or in the quadrilateral. While the polygon circumscribes the circle. Okay, now regular polygons have a special relation with the circles. A circle can always be inscribed or circumscribed about any given regular polygon. Gobada, when dahgalin karna, or when dahgal karta, regular polygon ki, amma ba yada dibada imam kartaba. Labada, mit wansamin karna. Now let us see this is a regular pentagon wa shan dinacle geesole shan dinacle geesolahan waxa ku dhex jirta goobo so we can say this polygon circumscribes the circle and we see the center of the circle is here it is also the center of what it is also the center of the regular polygon now the distance from the center to this point was what mahsatan it is what radius So this OX is the radius of the circle. But when we come in the case of regular polygons, we will give another name. Hadda xariiqa ka soo dhaqaaqa goobada xudunteeda yimaadana bartaas goobada dusheeda ahna dhinac kamida dhinacyadii geesoolaha waxaa la yidhaahdaa oo hadda ay noo tahay waa gacan balse marka regular polygonka la yimaado magac kale ayaan bixinaynaa ugu yeerayna And that has a name. Now, the radius or axis of the inscribed circle is the distance from the center to the CD, the side CD. You see, or axis tal kaba ka soo dhaqaaqa waa xudunta goobada. Wuxuuna dul yimaadaa dhinaca CD. This is the side CD. Okay. Of the regular polygon, this distance from the center to any side of the polygon denoted by A is the same. waxa iskula mid ah barta ka soo dhaqaaq ilaa bartan waa a bartan ka soo dhaqaaq ilaa bartan waa a intaas oo dhanba maxay yihiin waa gacanadii goobada they are radii of the circle the radius of the circle okay now let us see definition the distance a from the center of a regular polygon to a side of the polygon is called apothem the apothem of the polygon that is The apothem A of a regular polygon is the length of the line segment drawn from the center of the polygon perpendicular to the side of the polygon. Apothem yaanu ugu yareena. Apothem waxaanu ugu yareena xariijinta ka timaada xudunta geesoolaha tagtana halkee dhinaca kamida dhinacyada geesoolaha. Waana ku qotanta waliba it should have to be perpendicular. Let us see by figure. What is this? Now this is a pentagon. From this pentagon, this is the center of the pentagon. The distance that comes from the center to one side of the pentagon perpendicular is called the apothem. waxaan filayaa inuu sawirkani soo koobayba muhiimadda qeexda. Sometimes figures or drawings make is what hundred were discounted make clear, isn't it? So apothem is this. Now this is the regular pentagon. Okay. Let us see very important theorem about this. Formula for the length of side S, apothem A, perimeter B, and area of a regular polygon with n sides and radius r are as follows. 1. Side is equal to 2r times sine of 180 degree over n. 2. Apothem is equal to r times cos of 180 degree over n. Halkan maxaynu ka fahmaynaa waxa ay noogu qoran bartan qaacidooyinka lagu helo regular polygonka dhararka dhinacyadiisa dhinac kamida dhinacyadiisa sidoo kale apothemka qaacidadii lagu helay ayaa noogu qoran bartan oo maxaynu oranaynaa apothemka maxaa lagu helaa r oo lagu dhuftay cos of 180 degree over n n maxay u taagan tahay waa tirada dhinacyada number of sides of the polygon r is the radius of the circle okay b the perimeter is equal to 2 times number of sides times the radius sine of 180 degree over n
an area of the regular polygon will be 1 over 2 apothem times the perimeter. Hadda ka hor waxaanu baranay sida loo soo saaro saddex xagalka xagal quman bedka area of the triangle, area of circle, area of rectangle and so on. But here we are learning what? How to find the area of a regular polygon. Any kind, whether it is hexagon, octagon, decagon, whatever it is. Now let us see some examples about this. Example, find the length of the side of an equilateral triangle if its radius is 12 cm. This is A. M handle with DA. In a so sarno, dararka dinacyada, sadda xagal siman, marka ga'anka u yahay 21 cm ga'anka, radius when it's 12 cm. B, maybe, find the apothem of A square whose radius is radical 8 cm. B, nam xinil widi, in a so sarno apothem ka, labach barane, marka u radius kisu yahay radical 8 cm. C, we are asked to find the area of a regular hexagon whose radius is 5 cm. Now we will apply the previous formulas so that we can do and practice as well as the formula, as well as to answer these questions. Now let us see solution. A, we are given R 12 cm, we are given number of sides 3, and we are asked S to find the side length. The side length is equal to what? To R sine of 180 degree over N. Now direct substitution. Hadda maxaan sameynaa now? Tira kasta waxaad haysatay ku bedel dhinac kasta waxaad haysatay ku bedel n y mis y inta r y mis y inta change now s is equal to 2 times 12 sine of 180 degree over 3 and this will be equal to 24 times sine of 60 degree do you remember sine of 60 degree okay it is radical 3 over 2 so we multiply we will get 12 radical 3 cm sadda xagalkaas dhinacyadiisu maxay noqonayaan 12 radical 3 cm. Dararka dhinacyadiisu saddexda dhinac way is leegayaan because it's a regular polygon. Okay, let us see B. We are asked what? Maxayna la weydiiyey B? To find the apothem, what are we given? Okay, we are given the radius. What else? As well as N, number of sides. Because square you know, isn't it? Square has how many sides? Very good, it has 4 sides. Now let us see, B, A is asked as, number of sides is 4, R is radical 8 cm, so the apothem formula was what? R times cos of 180 degree over N. Now direct substitution. Apothem is equal to radical 8 times cos of 180 degree over 4, and this is radical 8 times cos of 45 degree, radical 8 times radical 2 over 2, since cos of 45 degree is this, and this will become what? Radical 16 over 2, and radical 16 gets out from the root, so we get from here what? 4 over 2, which is equal to 2 cm. So the apothem of this square with radius radical 8 cm is 2 cm. Let us see. C. We are asked what? Before we solve, we should have to know what is given us, what is required. If we know this, we can remember the formula then. Marka aad garatay waxa lagu weydiiyey waxa lagu siiyay kala garatid habka aad ku heli lahayd ayaad raadin kartaa laakiin hadaad garan wixii lagu siiyay wixii lagu weydiiyey aad garanayn difficult to do now let us see we are given radius 5 n is equal to 6 ma lix baa noo qoran we don't have 6 but the word hexa tells us why hexagon waa lix dhinac leh ama lix gees leh so it's 6 So area in the video, how will 1 over 2 times apothem times perimeter. And here we don't have both of them. Labad yu manhaisanna. Apothem kina maisanna, perimeter kina maisanna. So let us find. We will say here, A, 1 over 2 R cos of 180 degree over N, the apothem formula. Again, the perimeter formula, 2N R sine of 180 degree over N. But here, to find, R is needed. Everything we have. So now we can say, This is 1 over 2, 5 cos 30 degree. 2 times 6 times 5 times sine of 30 degree. 30 degree, okay, get me? 180 degree over 6. And this gives us 75 radical 3 over 2 centimeter squared. Now, this is your turn. Hadda waa markaagi. Iskudda yinad ka shaqaysid. The more you try, the more you understand. So, try this activity to do within 3 minutes. Though it is too tedious.
Find the area of a regular hexagon if each side is 8 cm long. Halagarava, in a society, area ga lix geesoolaha quman hadii dhinac kasta ba dhererkiisu yahay 8 cm. Waxaa haysataa 3 daqiiqadood, isku day inaad kaga shaqeysid. Okay. Well then, your time is up. Now let us see together what you did so that you can take correction, and if you are right, to appreciate yourself. Now let us see the solution. Do you write? Do you start from here? Ma ka bilow da xagan? Ma qoratay maxalaysi ma tiri maxalayga raba ma tiri? If you say that, you have half of the answer. Hadda halka ka bilowday jawaabta barkeed wada heshay. Now area is equal to 1/2 AP, apothem times perimeter. Both of them we don't have. A na ma haysano, B na ma haysano. To get, we must find R, because R cos something like that. We remember apothem formula. So now from the side, S is equal to R sine 180 degree over N. This S is given as it is 8. So 2R sine of 30 degree. Sine of 30 is 1/2. When we multiply 1/2 by 2R, we will get R equal to 8. Halkan waxa kan baran karnaa oo ka qaadanayna hadii jeer haduu regular hexagon yahay dhararka dhinacyada
iyo gacanku inay isleg yihiin. The side length was 8. Again, we got what? 8 centimeters for the radius. So they are equal for the regular hexagon only. Now we can find every information we have. Now R is equal to cos 180 degrees, so over N. Now here we can find easily for radical 3, because cos of 30 degrees is radical 3 over 2. Again, perimeter easily will give us 48 centimeters, since the sine of 30 degrees is 1 over 2. Now we can find the area. Area is equal to 1 over 2 times the apothem times the perimeter, which is equal to 96 radical 3 centimeter squared. Do you get the students this answer? It was too tedious and you didn't get that much time. Now, there are very important points that we get from this activity. Waxyaaba ugu miisaneen hawlgalkan aynu ka helay maxaa ka mid ah in regular hexagonka dhinacyada dhiradooda iyo gacanku ay isleeg yihiin. Again, we have learned, again, there is a formula that I will add for you and check it. Note, the side lengths and radius of a regular hexagon are equal. This is what we have noticed from this activity. Again, area of a regular polygon is also obtained by A is equal to 1 over 2 n r squared sine of 360 degree over n. Check it. Kuhubi, ina qaidadani ay tahay qaida lagu soo saari karo bedka regular polygoniska. N maxaa haysataa? 6 baa haysataa, 6 halka ku bedel. R maxaa haysataa? 8 baa haysataa ku bedel. Half ku dhufo, haday ku soo baxdo. Area again helay 96 radical 3 cm square, you are right. If it is not, this formula is wrong, it will become. So, check it, okay? Check gare. That is all our today lesson. Till we meet our next lesson, try more, practice more. The more you read, the more you understand. The more you practice, the more you become perfect. Good luck. Bye-bye.